dalkaasi UK waxaa laga bilaabi doonaa tijaabada in daawada malaariyada ay ka hortagi karto safmarka COVID-19 iyo in kale, waxaana laga bilaabi doonaa Britain iyo sidoo kale Oxford. Daawooyinka malaariyada ee kala ah chloroquine iyo sidoo kale hydroxychloroquine ayaa waxaa lagu tijaabin doonaa in ka badan 40,000 oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala Yurub, Afrika, Aasiya iyo Koonfurta Ameerika. Dhammaantood dadka ka qayb qaadan doona tijaabada howlwadeennada caafimaadka ee la kulmay bukaanadii uu ku dhacay COVID-19 ama garan karno inay daawada chloroquine iyo hydroxychloroquine ay ka hortagi karto COVID-19, sida waxaa yidhi mid ka mid ah howlwadeennada caafimaadka Dr. Nicholas White. Arrintan ayaa imanaysa xilli uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuu isticmaalo daawada loo yaqaano chloroquine, inkastoo ay saraakiisha caafimaadku ay ka digayeen daawadan in loo isticmaalo fayraskaasi corona. Weli ma cadda daawadan loo isticmaali karo fayraskaasi corona, dhakhaatiirta adduunkuna kumaysan guulaysan daawada rasmiga ee ka hortagi karta fayraska safmarka ee COVID-19. Xamse Tabaare, Telefishiga Star.